bismillaahir rahmaanir rahiim. Magacaygu waa Cabdirsaaq Rashiid Cabdulle. Maanta waxaan ku faraxsanahay intii aan noqday the top student oo Wajir County. Waxaan horta mahad celinayaa first hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo garab igu siiyay iyo waalidkayga iyo macallimiintii ila soo jiray form 1 ilaa form 4 ka dhammeeyay, dadaalkii igu jireen iyo dhiirrigelintoodii aan aniga maanta heerkan ku gaaray. Iyo waxaan u mahad celinayaa administration si garab igu siiyay. Maxaa ka mid ah caqabadaha la kulmi jirtay? Challenges. Dhibaatadii aan la kulmi jiray maxaa ka mid ah mar anaku form 2 ayaa jirta oo macallimiin naga tageen, macallimiinaan ayaa jirtay. Iskuulkaas iyadana waa dhib weyn aan soo gaaray, laakiin alxamdulillah waan soo dhaaftay. Tan labaad maxaa waaye, anaga horta iskuul boarding ayaan joognaa, Sambule boarding waa. Meeshaan aan 24 hours joognay. Dhibaatada camal ugu weyn ee dadan soo qaban jirtay maxaa waaye light-ka. Habeenna barkood anaga oo breaks ku jiran as light-ka tagi jiray. Inkastoo aan iskuulka generator saacadeyn jirin, said light-ka say noo darnay. Climate. Meeshaan environment-tan iyadana waa meel fiican oo kuleelkeeda iyo durdur cabsaas ka jirto. Mid kalena maxaa waa fees ay jirtay ani ahaan. Maxaan kasoo baxay meel oo humble background-ah, marmar oo parent-aydana fees dhib ay jiray. Inkastoo oo macalinka principal-ka aan u mahad celinayo, said waa ii saacidiyey sana. Dhibkaas aad su'aal usoo kulmay. Ilaahay mahad iska leh. Marka wiilkii hadaas ii baas Ilaahay mahad iska leh. Maxaa kaloo Cabdirsaaq Allah. Ilmaan waxay u qaanaan taliya. Marka Cabdirsaaq Rashiid Cabdulle Allah. Marka Ilaahay mahad iska leh. Marka macallimiinta wax soo bartana mahad iska leh. Anaga waa u dadaalayna aan ku qaylin. Hooyo iskuulka akhrisa. Cidina u jeeda waa sabuul. Cid dhamma la hoggaaminayaas hooyo aas u yahay urdwa. Gabadha ku weyn gabadha la guursaday. Marka intaas aan ku darayaan inta kala sheega malaha. Kabaran qaabkaaga tacliinta uga bixinayseen. Macallinta marka basiradna helay. Macallin hay dhamaystaha waana saacaday qeyr Allah siiyo. Ergaan yaran nimankii waxa soo fiirfiijo xalla loo giday. Markaasaan waa iskuul u soo bixinno. Aftigiisna waan saacadaynay. Sidee darantay markaad maqashay wiilkaada u horeeya Wajir County? Wajir County ayaan u farxay wallahi maanta. Ilaahay mahad iska leh, macallimiinta wax soo bartaan mahad iska leh. Ardayda kale oo fasalka saddexaad oo imtixaan sameyn doona ayagana maxaad u baaqaysaa? Waxaan u baaqaa kuwaasaan aad uga hadli rabaa. Waxaan ugu baaqaa cunug kasta sida isaga siyeelaan uu siyeela. Ma uu macallin. Horta cunugu inaad isu dadaalo waa. Marka dadaalaan waalidka inaad la dadaalo waa. Oo cunugaada inaad akhrisana inaad kala aas fiiriso. Anaga wiilkaanayto wax ma aqaano, qoraal ma aqaane. Laakiin aftigiis aan dhihi jiray macallimiinta. Maxay uma la hadashaa? Maxay ku soo dareen macallimiinta intaana ma sidaa haystaa? Ayay maanta tripkor iyo tripkan yaa fiican yahay. Tripkana si fiican yahay. Tripkana wax ku daray. Marka insha Allah marka inta Ilaahay noo baasi Ilaahay mahad iska leh. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Aadan. Macallin Sambule Secondary School. Raw hadlaya wakiilka galabta macallinka maamula iskuulka ah Mr. Cabdinuur Haaji oo hadda nala jirin. Iyo ku xigeenkiisa sida camal loo sameeyay nala jirin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noqono iskuulka ugu horreeya oo maada boontada M-Minus oo Wajir County keena. Ardayga ugu horreeya iskuulkayna uu ka yimid Cabdirsaaq Rashiid. Waan ku faraxsanahay. Cabdirsaaq Rashiid kaliya ma aha iskuulka ardayda sidii u badan yihiin waxay keeneen grade aad loogu qanca oo sare. Sida boontada B plus M-Minus hal Cabdirsaaq aan qabnaa. Sida boontada B plus waxaa jira 6 arday. B plane waa 20 arday. Waxaa jira B minus oo 40 ah. C plus oo 40 iyo 1 ah. C plane oo 16 ah. C minus oo 8 ah. D plus oo 3 ah. Waa grade aad aan u faraxna. Isku soo dadar waa 7.4 aasare iskuulka. Waa grade aad loogu dadaalay, macallimiinta ay ugu dadaaleen.
شقة فربضنا أين قبتي سكولك حالة فربضنا أيه وسبب إيه معلمين تودل إيراد موجي مركتاي يودل حق أردنا في تركوا ذكي مادي مركلا أم فرحسنا هني وعندكم هذين الله سبحانه وتعالى ونو نو وسبب إيه ناس أردكن أسهل من بندق